بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك سدون دعاء لك جوكتان ومرك لا يا ايرو تي في وبرنامج ما انت انه كفاقد دونو دورشدة سوماليا فود نغسو هايسا يو هذا الجيد انت مشرحين انت اتكو ترادة بدن اتاقن اني قبطان حلقة مدحتي نمدا نغسو فول برنامج ما انت وحايقون مرتيئة أقويهن عبد الداهر محمد إسلو وكمها دير قريولي ودقن دالك الإنجليز كقارهان حب مقالة لندن سيدو كلا دكتور يوسف جامع وكمها دير فوفانا واسن دقن مقالة نورهامبتون عرق إنجليز كا أخيار تسولوين كدب وحان دارك كسولوين يا ممدشا قريولي سؤال سيدو كباد وحي تهي دبعا دادك صومالي وحي آدو قد تهيان شاني طوان كمي أولا فيلي إنا دورشا ودكا كاقب صومتو tiro musharaxiin oo aad u badan ayaa taagan dad badan oo aan ku qiyaasaya 20 ayaa maanta ahayd inay bixiyaan yaani mashruuca ama arrinta ay doonayaan inay wadanka ku maamulaan halka ay qaarna biryaarsan yihiin bal marka koobaad tirada inta leeg iyo musharax waliba qiimantiisa ku soo dhawow aan faisal waa ku dhawahay Aero TV adi iyo saaxiibkayga Yusuf oo aan ni salaamaya iyo daawayaasha dhamaantooda aan tirada xilow aan musharaxiinta wax oo ay cilad ay leedahay ma laha sababtoo ah qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xuquuq uu xor u yahay in uu u tartamo xilka dawladda uu raa ama xilka meesha ugu sareysa uu rabo dalka inuu qabto laakiin waxa aad iyo aad muhiim u ah waxa ay ku soo bandhigeen meesha oo meesha la dhahay tendada afsiyoni manifestadooda ay ku soo bandhigayeen laakiin waxaa la rabaa qofka musharax marka waxa uu sheegay inay yihiin wax oo hadhowday lagu qabsan karo dabcan waxaa jiraan musharaxiin badan oo ka hadlayeen si haddii fursada la siiyo ay wadanka ku maamulayaan in ay ballanqaadi halkaas ku sameeyeen laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay kuwa waxaan arkay oo ka hadlaya dhaqaalaha sida ay u kobcin lahaayeen laakiin dhaqaalaha ma aha keliya hadal uu qofka meesha uu la imaado haddii dhaqaalaha la kobcinayo waxay leedahay qaacido ama formula ayay leedahay oo lagu kobcinayo dhaqaalaha balse ma aha inuu qofka in si uu xilka uu ku gaaro wuxuu doono inuu halkaas ku sheego tomorro markii fursada uu helana ay noqdaan wixii ay ballanqaaday inaysan waxba ka jirin laakiin waxaa la rabaa qofka musharaxa ama ummadda soomaaliyeed in ay accountability ama ay la xisaabtamaan waxa uu meeshaas ka sheegay waa mas-uul waay maadaama xafiiska ugu sareyna ma aha xafiis oo meel lagu ciyaari kara ma aha sababta waxa waa dalkan 30 sano ayuu dhibaato iyo burbur ayuu kusoo jiray marka musharax walbana wuxuu u hadlayay si gooni ah ayuu u hadlayay kuwa waxaa jiraan oo ku nuxnuxsadeen in haddii ay fursada helaan ay xoojin doonaan isla xisaabtanka kale iyo ku dhaqanka dastuurka dalka maadaama hadda fiiro 5 sano hadda ay dowladda joogtay waxa aad iyo aad uu dalka uu ahaa dal aan marna la isticmaalaynin dastuurka dalka uu yaalo haddaba dowladnimadana waxay tahay waa xawaaye in oo lagu xisaabtamo dastuurkaas noo qoran waay haddii dastuurka laga tagana waxay noqonaysaa ummadda soomaaliyeed mar walba waxay aad iyo aad ugu dhagan nugul yihiin in ay noqdaan kuwo mar walba xagga qabiilka ay wax ka fiiriyaan ayay noqonayaan balse haddii lagu dhaqo mashruucda dalka u taalo iyo dastuurka u yaalo then waxaa meesha iska baxaya wax la yiraahdo qabiilka oo la dhahay ayaa meesha ka baxaya dhibaatada jirta waxay yihiin haddii aan lagu dhaqmin waxaa waay dastuurka qofkaas hadhowday ma noqon karo qof loola xisaabtami karo haddaan fiirino mar walba ee dhibaatooyinka dowladnimada ummadda soomaaliyeed ay soo mareenna sababaha aan loola xisaabtami karin dadka ku takrifala hantida ummadda soomaaliyeed waxa waaye dalka laguma maamulo dastuur haddii dastuur lagu maamuli lahaa waxaa imaan lahayd xisaaba ayaa imaan lahayd kuwa mar walba xafiiska oo qabtaana waxay noqon lahaayeen kuwa aan marna ku xadgudbi lahaanin hantida ammaanada loo dhiibay ayay noqonaysaa qodobkaasi maxaad ku daraysaa tirada iyo qiimeynta musharaxiinta bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaam man laa nabiya bacda waan salaamayaa waxaa kaloon salaamayaa oo mahadgaaran u jeedinayaa t v-ga iro t v abrone oo suxufi aada aada u qiimo badan oo aada u sarreeya qiimihiisu iyo walaalkay cabdi qoryooli oon koor qayb galayna barnaamijkan in walaalkay cabdi waan ku taageersanahay tirada musharaxiintu dhibaato ma leh sababta keentay gadaal ba ka sheegi doonaa hadduu alla i qadaro tirada musharaxiinta qof kastoo sida walaalkay cabdi sheegay qof kastoo soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu sasharaxo waxaa taa sabab u ah
وضن كي أنا حزبية لهين لأن حزبية دو حي سمين لهين وحي جابين لهين أما أكو سمين لهين أي سو كوبي لهين سقال هي صد الحزب مجرين مدعي كرئيس أدوك بجرو لكن صد حزبي هذا أقوب هذا طا ما فر حزبي وواحد دعي كر مركا واحد حزبي لآن تر واحد تنادا فربضن ونك استبول عقس كايستو وانا يهين قف موادنا وشروط اللي جرب يبوحين هاي مركا حق بوليها قف كاستاذي بقول قادم ب ضد بدن الله يابنا ونركاي لكن الله يابلا لانه واحد ديدا هي نجري تاسورتو حقا سويا ولالكي وانكور عزيزان هاي تكريح اللي مشارحين تا مدحتين ما دوان دقيستي مانفستهو قانا ادبانو دقيستي سيدا ولالكي واحا ويان واحد هادا شيقي سوا واحا قدالكا قبن دونا وضانا در قلبات كون كورنا الله واحا بدا ما كفاي ديساني مانفستا دا سوجي ديسي وحالا اسكو ايقا الليست انا ادفولين كرتيد انت اقوب بضل انت اقوب بضل ادفولين كرتيد لكن مانفستو انكو قار واحا كجري وحيالانا معقولة هين لكن هادا واحا وضاك على قربا وانا نور ولا لها مانفستو انكو حوقا صاران هانا كدر صدان وامنقا امنقا ايا دقالها ايا وضا كان دستور كان صد صندوق قبيا أنا مانيفستا كفي عطام أركاي لأنه حلبان بلد جينيا حلبان ريروه قد جينيا هدا حلبان ما بد جي كرتيد هدا أنه هيسن ديسكور دستور كوبا ناينا يا وحن وحكو قبطة حرا وينا الهشا مركا دون ودكو دستور كيسو أو نفرديين وحاويان دو وحكا سوا كوبا ناينا أمني لهدين جرين أمني قاسين وامهين جدا انتا ساكو سوا كوبا إن شاء الله ويهي أن أن إسلا قضب كاني رنتي أن ضدك قار وحا أي ka hadlayaan oo leeyihiin in wadanka in loo ordo xil badaxtinimadu qalad ma aha waa wax saad sheegteen yani sharciigu uu qabo laakiin Soomaaliya waxay noqotay wadanka kaliya ee qofka xilku doono ha haye hadana uu hanqaltaagayo inuu madaxweyne noqdo haduu gudoomiye aha haduu maareeyo aha haduu wasiir soo noqdo hadana inuu noqdo madaxweyne wadanka marka dad badan waxay leeyihiin madaxtinimada waxa ka horeeya hawl badan arinta ma qabtaa Marcel Qoriyole and absolute law kuura sana and gobrone and hadaan fiirin waxay ruuxan soo qaadanay tusaale and dalka Japan qofka Japan ka siyaasiga markuu u rabo in xil loo dhiibo markii hore waxa loo diraa inuu ka soo shaqeeyo meelaha ugu hooseeya shaqada ah haddii cleaner ay tahay ama restaurant meelaha sadayhiin marka shaqada ugu hooseeya soo qabanaa sidoo u fahmo mustamaa meeshii ka nagu leeyihiin laakiin dhibaatooyinka anagana haysta waxay tahay shakhsiga maanta xafiiska markii loo dhiibo isla markii wuxuu damcaa inuu wadanka noqon karo madaxweyne uu ka noqon karo sababta waxa way wadanka hantida umada Soomaaliyeed ee nama hayso lacag yar nama hayso dhibaatooyinka haysta waxay tahay qorshe dari ayaan hayso maadaama dadka hoggaanka hayaan aysan qorshe hadaysan haydin waxa fududaanayo in umada kistiyar lacag oo dadka ama ha noqoto canshuuraadka laga soo aruuriyo ama ha noqoto deeqaha ee beelaha caalamka ay bixinayaan damaan waxay noqonayaan wax oo dadka ay ku tagrifalaan ayay noqonayaan sababta lagu tagrifalayn waxa waaye isla xisaabtan ma jirto hadii isla xisaabtan in qof walba oo siyaasi uu dareemaya hebel meeshaas ayuu fadhiistaa wuxuu sameynayaa inuu ka mid noqdo dadka oo halkaas inuu tago isagana uu sameeyatooy waxa arkaysaa shakhsi maanta shalaytooy ma awoodin inuu guri uu iibsado ama inuu hanti uu sameeyo laakiin maalintii prime minister noqdo si weedax ay bulshada indhahooda ah ayuu wuxuu sameeynaa inuu dabaqyo dhisto oo hantidan balaaran xaqo ka keeno way marka ummada Soomaaliyeed ayaa waxay noqotay isla xisaabtankii ayaa laga tagay hadii isla xisaabtiga la isla tagayno qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo xilka loo dhiibo wuxuu rabaa inuu isagana uu noqdo hebel wuxuu sameeystay hanti ayuu tabcada adigana ka daba tabco hantidaasi marka meesha waxa ka baxsan waxa ay bulshada ayaa weelato waxa kam maqan awareness in oo baraarujin la siiyo hantidan in lagu soo qaaday magaca ummada Soomaaliyeed ama lagu soo aruuriyo ummada Soomaaliyeed hadaa fiirino malaayiin lacag ayaa wadankan ayaa jirto hadaa fiirisa caasimadda maanta hadaa fiirisana meel oo ka dhisan ma jirto marka dowladnimada waxa isleedahay waxa loo raadinayaa waxay ka mid tahay in uu ay tahay qofka sidoo ku wadada kali oo sahlan uu taajir uu qofku noqon karo ayaa waxay tahay mar uu xafiis hadduu noqdo hadii shalaytay uu wasiir uu ahaa maanta wuxuu yahay taajir ayuu yahay waxa waay uu ka hanti badan yahay marka accountability ma jirto war hantida meeqa sano ayuu qofku ku sameyn karaa waa inay xisaab ay jirtaa dhammaan dadkan waxay ka tageen qurbaha ayay ka tageen si sahlan ayaa qof walba loo xisaabtami karaa dabcan hadda fiir wadanka aan joogno qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo dalkan uu joogo
haddii la weydiiyo oo la yiraahdo intaan xilka aan kuu dhiibin waxaad tagtaa wasaaradda oo maaliyadda ama wasaaradda canshuuraadka waxaa ka soo qaataa inta sano aa waddankaas ku noqdeed canshuurta aad bixinaysay. Qof walba marka access waxay noqonayaa in laisla xisaabtamo, laakiin waxaa weli naga maqan oo ah in ummadda ama dhallinyarada ama dadka soomaaliyeed in oo la wacyigeliyo oo ah ninkan uu maanta hantida uu haysto waxaa waay tii waddanka lagu dhisi lahaa ama tii ardayda soomaaliyeed oo malaayiinta aan iskuullada aan haysan ay ahayd in iskuullo iyo isbitaalo iyo caafimaad ama waddooyin in lagu dhisa ayay ahayd. Marka taasi ayaa meesha ka baxday. Taasi marka waxay noqonaysaa qof walba wuxuu raadinayaa mar un xafiiska haddii la geeyay inuu taajir uu noqdo. Waayahay mudane Yuusuf, qodobkeena labaad, bulshada soomaaliyeed ee waayeel iyo roole iyo caruur iyo haween iyo dadka murumaalka waxay qadiyan ka taagan yihiin dalkan, yani habeenay dharaar maalinba musharaxa cusub madaxa cusub, yani haddana dhibaato laysu goodiyo ayay dadku khadiyaan ka taagan yihiin. Dad badan waxay leeyihiin waddankan cidna oo ma shaqaynayso ee waa laga shaqaysanaya. Adigu maaminsan tahay taas in waddankan laga shaqaysanayo ee aan ummadda loo adeegayn? Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyo kolley, walaalkay suxufi abrone, sagaaliga soddonka waxaa isku jira qahar usoo shaqo tegey iyo qaar ay daacad ka taho waddanka u shaqaynaya. Laakiin in yar dib haddaan gadaal u noqdo, se walaalkii Qoryool uu sheegay, waddanadan qurbaha waxaa lagu bartaa qofka siyaasadda kolku soo galaya. Meesha ugu hooseysa uu siyaasadda ka bilaabi karaa waa consular. Qofku consular kolka soo bilaa wuxuu baranayaa dowladnimo waxay tahay iyo amarka saa loo kala qaato. Hadduuna consular soo marin qofkani oo qofkani mutacallim yahay, waa dhici kartaa inuu consular noqon karin oo laakiin mutacallinimo xaggaa ka bilaabi karo. Laakiin qofkan waa inuu study yeeshaa la yiraahdo politic, uu fahmi karo at least bal kala dambeynta iyo hadalka un la kala heli karo. Inta hadduu fahmi karo qofku, gadaal buu soo kor buu soo kici karaa. Haddaan gadaal intaa kasii noqdo, waddankan walaalkayow horaa loogu soo ciyaaray. Waxaa jiray waqtigii maxaakiimta, qof ma rabo inaan si qaarkaas u sheego, laakiin maxaakiimta inuu waddanka dastuur jirin maa kuu sheegay. 2007 xildhibaan oo waagi cabdillaahi yuusuf naxariisi janaalaha siiye jiray baa waxaa la keenay maxaakiimtii. Inta la keenay baa leen 2007 kale lagu daraya. Adduunka ma dhici karto 2007 koox imanaysa in loo keeno. Waxaa la yidhaahdaa xarafka alif kaaga khaldama baqaroo ku dhibaa. Maalinta khaladka xaggaa laga galo horta waa kow. 2007 intaana America ama Western waxay u socdeen inay hal qof oo maxaakiimtii ka socda ay xukunka u dhiibtaan, waana ku guuleysteen Cabdillaahi Yuusuf iyo dowladdii Imaarad Khan TFG Loran jiray ku meelgaarka waa xaq baa laga imika arrinku xaqiin buu haddana taagaya. Marka waxaana la arkay, waxaan ku qoray Facebookiga habeen hore, shaqada ugu fudud oo Soomaaliya la apply garayn kara waxa weyn madaxtinimo. Waa meesha waddanka ugu sarreysa, waa shaqada ugu fudud. Waa maxay? Waxaa laga rabaa qofka inuu lacag sito, inuu muwaadin yahay bas. Shahaado ma ku jirta maya, israab kuma jirto, waxyaalaha crit baalkaaga mataqanaye curriculumkaaga meesha laga rabo kuma jirto. Qofkan waddanka ma usoo shaqeeyey, kuma jirto. Qofkan dembi ma soo shaqeeyey, dembi ma leeyahay, kuma jirto. Waxyaalo badan oo qofka xayir la reebi lahaa kuma jirto. Qofkan dembi ma galay, kuma jirto. Marka maadaama ayna jirinba paraj oo mataqaana wax yaraaya, wax kasta waa u madax banaantay weyn. Marka maxaa laga rabaa? $40,000. Nin kastoo si walaalkay soo sheegay dowladnimada usoo shaqeeyey daqiiqad buu ku samaynaya. Marka $40,000 meel buu haystaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, ummadda Soomaaliyeed aaminsan tahay, 90% madaxtinimada qaarkood inay badidoodu 90% inayna helay way ogyihiin. Laakiin maxay ka rabaan? Waxay ka rabaan xadhow toole ha ku gorgortami wasiiriga dhig. Waa intaas. $40,000 waxay dhasay lacag ka badan ay keenayso ogyihiin. Marka waa business, waa nooc min albusiness wixii. Haddayna business hayn, qofku $40,000 iskama khasaariyeen. $40,000 waa lacag badan, meel buu dhigan lahaa ama umad baa la siin lahaa. Laakiin waxa weeyaan $40,000 waxay dhali doontaa lacag ka fara badan oo hadhowtoole qofkan waxbuu ku gorgortamaya. That's why ay u noqotay madaxtinimadii Soomaaliya wax aad u fudud. Wabillahi tawfiq. Way Mr. Qoryooley, baarlamaankii 10-aad kan ka horeeyey maxaad isleedahay wuu ka gaabiyey oo ahayd inuu qabto, kanse maxaa dabraya hor yaalla? Soo dhawo mar kale. Baarlamaankii 10-aad waxyaabo badan ayuu ka gaabiyey oo ahayd. Fiiri, dowladnimada fuul waxaan qaadanay markii
2012 ayaan qaadanay. Wixii ka dambeeyay 2012 waxa dalku uu ahaa transitional government ayuu ahaa. Maadaama 2012 aan qaadanay dowladnimada fuul aan qaadanay, baarlamaankii tobanaad oo tobanaad isaga waxaa jirta qorshooyin u diyaarsan ayay ahayd inuu hirgeliyo. Maadaama uu ka gaabiyay kaas, kii sagaalaad wuxuu ka gaabiyay inuu qabto qorshooyinka u diyaarsan inuu qabto. Kaas markuu ka gaabiyay wuxuu usoo gudbiyay baarlamaankii tobanaad ayuu usoo gudbiyay. Baarlamaankii tobanaad marka isaga wuxuu noqday one of the baarlamaanka ugu daciifsan oo dalka Soomaara ayuu noqday. Sababta waxa waaye, waxa meel iska dhigay dastuurka dalka ayaa iska dhigay. Maadaama dastuurka meel iska dhigay, waxaa jiray xataa mid keli ugu yar oo xeer oo la rabay inay sameen, kan ugu yar wuxuu ahaa midka qashinka ayuu ahaa. Kan qashinka xataa dalka nooma diyaarsano. Haddii maanta dalka Soomaaliya oo sun lagu shubaayo ama qashin lagu shubaayo, shuruucdii aal rabay in oo loo maro waddanka uma diyaarsano. Haddaa fiirina xataa kaas wuxuu ahaa baarlamaankii sagaalaad kii tobanaad waay marka kii tobanaad hadda aan joogno, waxyaabaha oo la rabay inay focuska ay saaraan ayaa waxay ahayd in laga gaabiyo. Marka waxaa ogaataa dalkan sodosan maadaama uu ahaa dal oo burbur u ahaa, marna ma ahayn baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ahaa si zaid inuu mar walba u shaqeeya ahayd. Laakiin maadaama baarlamaankii uusan shaqeyn, waxaa ka mid a xataa bengiga dhexe shuruucdii uu ku shaqeyn lahaa xataa ma jiro. Waxaa ka mid a T argagixisada ayaa ka mid ah, waxaa jira T isgaarsiinta postooyinka, waxaas taas ayaa jirtay. Waxaa fiirsa maqaamkii gobolka Banaadir xataa wuxuu ahaa in ay ka qabtaan. Marka wixii oo dhan in meel la iska dhigay ayuu wuxuu noqday baarlamaan oo inuu yahay in uusan hirgelin. Waxaa ka mid a xataa doodaha oo ee baarlamaanka inuu kula xisaabtan waxay ahayd dowladdii oo miisaaniyaddii la rabay dalka aan marna aan miisaaniyad I think waxaa u maleyna shanti sano dhan hal miisaaniyad ayaa la geeyay. Halkaa miisaaniyadna waxay ku jirtaa haddaad tegtid meesha la yidhaahdo website-ka golaha shacabka, haddaad tegtid waa arkaysaa 2018 bes ayuu ahaa. Kadib waxaa la rabaa in la isweydiiyo haddii dowladnimadu ay tahay in miisaaniyadda la geeyo baarlamaanka uuna ku shuqul lahaa, golihii wasiirada ayaa la rabay in markii hore iyaga ayaa mas-uuliyadda kowaad iskale. Tan labaadna waxaa mas-uuliyadda iskale baarlamaanka ayaa la rabay inay kula xisaabtamaan golaha wasiirada oo ah sababta aan miisaaniyadda dalka loo geynayn maxay tahay. Kadibna waxaa la rabay madaxweynaha isagaa wuxuu yahay ilaaliyaha sharciga ama ilaaliyaha dastuurka isaga uu yahay, isagana wuxuu ka gaabay inuu kula xisaabtamo waayo miisaaniyadda aan loo horgeynin baarlamaanka. Haddii miisaaniyadda marka baarlamaanka la horgeyn, waxaa meesha ka baxaysa waxay tahay xisaab xirti oo la rabay dowladda, dhaqaalaha soo gasha iyo dhaqaalaha ka baxan in la ogaado ayaa meesha ka baxay. Marka marna yaa lagu dhihin dowladda maanta joogta musuqmaasuq ma samayna, musuqmaasuq baaxad leh ayay samaysa oo ah tan ugu horeysa waxay tahay waa miisaaniyadda dalka. Way ka waran maanta dalka aan joogno haddii miisaaniyaddeed aan baarlamaanka lagoyn waddanka siduu noqonaya. Waay marka waxaa la rabaa in la isweydiiya waxay tahay miisaaniyadda waa midda xaquuqda qofka muwaadin Soomaali hadduu yahay macalinka iskuulka midda qeexisa ayay tahay. Marka waxaa la rabaa dowladda dambe imaaneysa waa inay ka shaqeysaa sida ay kula xisaabtami lahayd dowladaha imaan doonto xisaabaadkaasi lacagahooda meelaha marena in countability ay noqoto. Waay sababta waxaa waddankan waa loo soo shaqatay lacagtii oo ummadda laga soo aruurina waxaa guryo iyo dabaqyo loogu dhisanaya waxay tahay wadamo shisheeye. Waay haddaa fiirisa xeer ilaaliyaha ninka la yidhaahdo hantidhoorka qaranka wuxuu sheegay maamul goboladda ilaa dowladda waxaa ka maqan uu yiri 35 milyan oo lacag ayaa ka maqan ayay leeyihiin. Marka waxay tahay waa meel oo corruptionka uu noqdo. Waay corruptionkan waxa uu sabab waxa waaye xisaab in la isla xisaabtamo ayaa meesha ka baxday. Baarlamaanka wuxuu gabay shaqadiisa ayuu gabay. Haddana waxaa fiirisa wasiirada dhammaantooda 70 ka badan waxay ka imaadeen golaha baarlamaanka ay ka imaadeen dhammaantooda madax xildhibaaneyn ayay yihiin. Maadaama haddii iyagii la rabay inay sameeyaan isla xisaabtan ay sameeyaan oo haddana iyaga xildhibaane ay yihiin, then taasa marka meesha waxay ka baxaysa dowladda waxaa la rabay wasiiradeeda inay ka keenaan banaanka ay ahaadaan dad right oo ah inay shaqadaas ay qabtaan ay ahayd. Then baarlamaanka waxaa la rabay inay kula xisaabtamaan iyagana shaqooyin tiro badan ayaa u taala 30 sano waddan aan dowlad ahaanin, marna ha ka yaaban baarlamaankiisa inuu fasax aada xataa maba ahaanin. Sababtu waxaa waaye shaqo badan ayaa u taala. Haddaa fiirisid shuruucda iyo waxyaabaha ay ka gaabiyaan, haddaa fiirisid dastuurka ayaa ka mid ah, haddaa fiiris kulligood way qoran yihiin. Dastuurkan maanta aan haysano oo kumeelgaarka 8 sano ayaa la barkaday, waxa loo barkaday wax kale maaha. Haddaa fiirisid waxa la yidhaahdo roolka u yaalo prime ministerka iyo roolka u yaalo madaxweynaha, waxaa ogaataa madaxweynaha oo villa Soomaaliya mar walba ninka galaayo wuxuu haystaa wax ka yar 50% awoodda dalka ayuu haystaa. Inta kale waxaa haysta golaha wasiirka ayaa haystaan, wasiirka ayaa wuxuu yahay ninka la rabo in loola xisaabtamo ayay tahay. Xataa madaxweynaha haddaa fiiris fiili dastuurka aa haysana wuxuu sheegayaa xataa madaxweynaha taliye ciidan garaada ma siin karo mana magacaabi karo ilaa golaha iyo wasiirada ay soo gudbiyaan. Laakiin waxaan aragnaa madaxweyne oo garaada bixinayo, waxaan
waxaan aragnaa madaxweyne oo shahaado sharafeed u bixinaya. Even xataa waxaa laga ilaaliyay madaxweynaha iskiis inuusan u samayn karin shahaado sharafeed, sababta waxa waaye dastuurka ahaysan waa very perfect, laakiin waxaa la diiday in la dhammaystiro. Sababta loo dhammaystirayna waxay tahayna waxa meeshan ku jira waa corruption oo isla xisaabtan la-aan aysan jirin. Marka waxaa la rabaa bulshada ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan dad oo ah awareness, waxa waxay tahay waa hantidooda waay, waa hantida jiilka dambe imaan doona waay. Marka waxaa la rabaa dowladda dambe ay dhalanayso waxaa la rabaa isla xisaabtan dhab. Haddii isla xisaabtan aan helin waxaa meesha ka baxayso dalka aan rabna iyo dowladnimada aan rabna ayaa meesha ka baxaysa isleeya. Wayahay Yuusuf, qodobkan aan usoo gulaarno, waxaa jira saddex rabitaan: rabitaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed, rabitaanka wadamada jaarka, iyo rabitaanka beesha caalamka. Saddexdaasaa wadanka ku hardamayo. Sideed u aragtaa in shacabka Soomaaliyeed uga guuleysan karaan labadaa rabitaan ee kale ee dalkooga kusoo fogan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Mustafa Faysal, waxa weeyaan ninba hore u yiri, wuxuu yiri ninba hore wuu loo inkaaray, waxaa la yidhi Alla ilaahay guriga kuma gaadhsiiyey, wuxuu yidhi haddaaban tegaba gurigaba aaba la inkaaraba. Marka waxa weeyaan haddii shacab waxba la weydiiyaba shacab ay cidna waxma weydiinayso, waxa weeyaan. Laakiin ummadda waxaan u rabaa inaan u bayaanigo dadku emotional inay noqdaan maaha. Adduunyadan ilaahay ka soko dad baa maamula. Waxaa maamula wadana la yidhaahdo Western, ama Western-ka waad ogtihiin adduunyadan dhinaca siduu ka yeelay. Marka Western waa powerful in la dhayalsado maaha, in dhayalsado maaha. Ta kale hadal baa jira aan hore u qoray, dadka laguma abuuro wax la yidhaahdo hididiilo aad u sarreyso oona la fulin karay. Dadka awoodda waa in la tusaa, waa run. Dadka qulubtooda iyo hamigoogana kor loo qaado waan qabaa. Laakiin waa in la ogaadaa dad baa iska maamusha kawnkan aan ku noolna, wadana la yidhaahdo Wasr. Ilaahay ka bacdi, ilaahay ka bacdi, ilaahay subxana watacaala waa pow. Ilaahay ka bacdi waxaa jira wadana Wasr la yidhaahdo, oo qofkii ka hor yimaada ay dhagaha ka qaraacaan, wayna yaqaana qofka si loo dilo, wayna yaqaana wadada lagu rido. Laakiin shacabku maalinta cod uu yimaado, qof iyo cod, maalintaasu power leeyahay. Marka hal shay baan rabay inaan dib ugu noqdo walaalkii qoryaha su-aasha horad weydiisay, waxay ahayd baarlamaankani waxyaalaha ka gaabiya. Anigu waan aad u aaminsan, waxaa laba shay, waana laba shay baa wadanka ugu muhiimsan. Waa maxay? Waa nabadgelyo iyo sharci. Labadaa shay haddaad hirgelisid, maanta waxa la burburinaya waa sharcigii 17 September baa la baabiyaa laleeyay. Leanno sharcigaasi hadduu shuruuc wadda ku jiri lahaa oo sharci inta sharcu la adkeyn lahaa, sharcigaas wuxuu noqon lahaa sharci aan cidna ka tallaabi karin. Ogow, waxaa jiroo kale ilaahay subxaana watacaala macal qofka haddii loo shirkiyo uu shirki sameeyo oy laba shay sameeyaan, ummadda ilaahay baa barwaaqeeya. Hadda waa iyadoo ilaahay loo shirkiyo, waa maxay? Waa cadaalad iyo sharci ay iyo ku samaysteen ay ku dhaqmaan. Haba ahaan weydiin laba shay bis, waa cadaalad inay fuliyaan iyo inay sharciga ay samaysteen ay tixgeliyaan. Waa laba shay very simple, labadaa midna ma haynayno, labadaa midna ma hayno. Marka waxa waa sharciga iyo nabadgelyadu waxay ka gaabiyeen baarlamaankii 10-aad. Waa shayga uu ay aad uga gaabi, waana shayga aad ugu muhiimsan. Marka waxaan odhan lahaa kuwa kaloo iman doona shuruucdaasi nabadgelyada iyo mataqaana sharci waa inay wadanka u sameeyaan. Haddii kale isdhexyaacan ubu ku jiri doona weligii, ummaddana waa loo furaa. Waxaa la dhahaa qof iyo cod, si ummaddana shucuubtani Soomaalida ku nool adduunyaha daaficiga ay hadda qof bay rabaan, dad bay rabaan shucuurtoodi. Laakiin waxa ma qaadi karaan, waxa ma qaadi karaan. Ninkii baarlamentariga ee soo doorato reerkaaga ama qabiilkaagana maanta jeebkiisu ilaashanaya, adi waxba kama aqbalay. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa inshaa Allah tacaala. Waa isla qodobkan mudane Muriyole, rabitaanka saddexdaasi isdiidan adiga soo koobayseed u aragtaa in bulshada Soomaaliyeed rabitaankooda loogu yani rumayn karayo? Fiiri, bulshada Soomaaliyeed waxaa matala dad, ayaa matalaan dadka, matalaan ayuu dhibaatada ka taagan tahay. Fiiri, dasturka ahaysan waxay leedahay dowladnimadu waxay ka bilaabataa shacabka, ayay ka bilaabataa, waana waxay ku dhamaataa shacabiga, ayay ku dhamaataa. Marka haddaa fiirino, marka shacabiga waxaa mada dad ayaan dirsana oo halkaas noo joogaan. Marka waxa awilita aan fahamta dowladnimada ka gaabiyan waxa waay dadka maanta siyaasadda nagu jiro waay. Aniga ma qabo in aan farta ku fiiqno sida walaalkay uu yiri Yuusuf, waxyar waa ka aragto duwan halkan.
aniga ma qabo inaan farta ku fiiqno wadamada westernizedka, sababta waxa waaye wadamada westernizedka waxay la'yihiin dad soomaali oo elite ah oo fahamsan nidaamka dowladnimada ayay la'yihiin. Marki hore waxaa la rabay haddii ummadda soomaaliyeed iyaga wax ay fahamsan yihiin ay isku imaadaan ayaa la rabay. Haddaad fiirino taariikhda 1931 dalka Sweden way iskugu imaadeen, waxay isweydiiyeen habka ay rabaan inay Sweden ay u jiheen karaan ayay rabaan. Markaasa waxay dirsadeen nin economist ayaa dirsaday oo yiraahdo Gustav Gassel ayaa dirsaday, waxay u dirsadeen Jarmal ayaa u dirsaday inay xogta soo aruuriyaan. Laakiin aniga maanta waxaan la'nahay nidaamka ama halka aan rabno dalka Soomaaliya inaan u jihayno waxa waaye. Waxaan aragnaa hadda dib waxaan rabaa inaan xasuusin u celiyo, waxaa jira gudoomiye ku xigeenkii 2aad baarlamaanka Mr. Mude ayaa wuxuu leeyahay xildhibaanada markii la siiyo waraaqaha la siiyo way qaataan oona ma akhriyaan, waxay la tagaan guryahooda ayay la tagaan, iyagoon akhrinaya haddana baarlamaanka ku soo celiyaan. Marka qoom ama xildhibaano oo sharci dejin ee habkaas hadday yihiin kuwa oo la rabo inay dalkan jiheeyo, haddii qoraalada la siiyo aysan akhrin karin ay qaadaan guryahooda ay geeyaan ay haddana soo celiyaan oo lagu canaananayo wax maalin walba waraaqaha ni siinaada ayaa niisiina haddana waa qaadataan ma akhrisaan wana waa soo celisaan. Marka waa kuwaas waa kuwa aan rabno dalkan inay jiheeyaan ay yihiin. Marka ummadda Soomaalidu waxaa wanaagsan mar walba aan dhahaa waxay tahay haddii aan runta isku sheegin waxaa meesha ka baxayso nidaamka dowladnimada iyo fahamka aan rabno inaan dalkan ku dhisan ayaa meesha ka baxayso. Marka waxaa la rabaa ummadda marka hore intaan farta ku fiiqin wadamo shisheeye, waxaa la rabaa dadka ummadda Soomaaliyeed marka hore inay isla xisaabtamaan ay isweydiiyaan 30 sano kabacdi wadankan xaggaa u jiheen karnaa ayay tahay. Laakiin waxaa la rabaa haddii ummadda ay isku imaan weyse ayna isweydiin waayeen halka dalkan loo jiheena, waxaa la noqonayaa marka ummadi aan mar walba oo qofka ugu liito uu hogaanka uu soo damco kadibna jihadana laga dhumeeyo ayay noqonaysaa. Marka westernize waxaa ka horay marka hore ummadda Soomaaliyeed inay eega fadhiisaan oo isweydiyaan, war halkan kuma jiri karan sidaan oo kale. Sababtu waxaa waa fiiri inteen haddaan fiirino 1990 daada aan jiri karna waa kasi karna maanta. Maanta ciyaalkeena waxay ku socdaan 20 jiraale ayay kusii socdaan marka, laakiin for how long ayuu sii socon karaa waay. Marka waxaa la rabaa in la helo ummad oo elite oo fahansan nidaamka dowladnimada iyo isku xukunkuwa. Wadankan shayga ugu horreysa waxaa ka maqan waxa waaye maxkamadda dastuuriga oo la rabay in ay kala saarto markii madaxweynaha iyo prime ministerka ay sharciga isku qabsadaan in maxkamaddaas ay noqoto mid oo fasireyso sharciga midka khaldan midka saxsan dadku way ogaanay. Haddana waxaa la rabaa bulshada ummadda Soomaaliyeed iyagana waxaa laga rabaa inay dastuurka akhriyaan, ay ogaadaan prime ministerka awooddu u leeyahay maxay tahayna madaxweynaha awooddu u leeyahay maxay tahay isqabsigii. Marka waxaa la rabaa inaan ka fiirino buuggaas yarka oo wadanka yaala ayaa la rabaa. Gunaanadkii mudane Yuusuf, madaxweynaha la dooran doono hadduu Ilaah yiraahdo maxaa hor yaalla adoo soo koobaya? Waxyaalaha hor yaalla waxa weeyaan walaalkayow, wax fara badan ba hor yaalla madaxweynahan. Waxa hor yaalla waxaa kamid a kow, shuruucdii waddanka in la ilaaliyo, nabadgelyadii waddanka in lagu soo celiyo, himiladii dadkan Soomaaliyeed. Horta musharaxiintu qaar bay kaliyiin, iminka madaxweynaha sii jooga, madaxweynaha sii joogay vision buu leeyahay. Visionkii hadda ku socdo inta ka dhiman isaga waxa weeyaana waddankan dastuurkiisa la dhamaystiro iyo amniga waddanka rogaan leera al-shabaab waddanka amnigiisa la sugo, labadaashiiba isaga u maqan. Laakiin ragga kale musharaxiinta kale way kala duwan yihiin. Musharaxiinta kale waxaa waajib ku ah in waddankan divisionka xooga ku dhacay in laysku soo celiyo, dadkii Soomaaliyeed in la walaaleeyo, dadkii la tuso Soomaalidii in ay noqdeen qofkii wadda shisheeye u gargaara inuu guulaysanayo. Saas ummaddii Soomaaliyeed waxay u aragtaa, laana dadkii hadda lagu soo doortay garbahaari iyo ceelwaaq, dadkuwii ceelwaaq ba hadda la seexay. Waana wax dastuurku diiday. Waa maxay wax wadanadii shisheeye dariska u ololeynayeen unbaa la aqbalay? Marka ummaddii Soomaaliye wax kana dhacaysa, anna waana soo kaxaystaa shisheeye si aan ummadda Soomaaliyeed ay aqbalaan. Marka muwaadinimadii baabacaysa. Marka waxaas oo dhan waana quluubtii ummadda Soomaaliyeed dib loo soo celiyaa, Soomaalinimadii dib loo celiyaa, loo celiyaa la dhisaa dad nationalistia, waa la dhisaa dad muwaadiniina, waa la dhisaa. Markaas intaasaan walaalkaday ku soo mudan qoryole minirka ugu dambeeya maxaa horyaalla is leedahay mudanaha soo socda inshaallah. Wax badana horyaal, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaa wax yar ka saxo saaxiibkayga Yuusuf ayaa rabay marka hore hadda iyo ogolaatid. Yuusuf waxaa la rabaa saaxiibkayga, marka hore aniga labada ma taageersani oo hadday noqdaan kuwa ceelwaaq iyo hadday noqdaan kuwa gado, balse waxaa la rabaa ceelwaaq iyo gado labada waxay ahaayeen marka hore. Ceelwaaq iyo garbahaari aan dhahe. Fiiri, waxaa la rabaa
fursadda ay iska dhumiyeen Soomaalida oo degan Garbahaare waxay ahayd maysan fiirinin haddii halka isku dhajiyeen ama hoostaga Jubaland ama Kismaayo inay diideen inay hoostagaan, xaalkooda siduu noqon doona? Fiiri, September 17 waxay tiri doorashadu waxaa lagu qabanaya laba deegaan ayaa lagu qabanaya. Fiiri, deegaanka markii maadaama Prime Ministerka uu dirsaday erga uu dirsaday iyaga waxaa la rabay reer Garbahaare hadday isku dhajiyaan ama Axmed Mudawe aysan u ogolaanin in uu Jubaland ama dadkii hore oo xukumaya laga ceyriyay, haddaysan ogolaan waxay noqonayaan in ay wayn karaan. Long termka maysan fiirin, balse mar walba waxay fiirinayaan, the president ayay fiirinayaan. Marka taas marka waxay keentay in laga wareejiyo maadaama ceelwaq la geeyey. Haddii ceelwaq la geeyey, gudoomiyaha baarlamaanka awood uma laha ama sharciyad uma laha qolooyinka ceelwaq uu ku diidi karo, sababta waxaa kuwa ceelwaq waxay haystaan shahaadada sid ayay haystaan, shahaadada fiid ayay haystaan, kaarka xogeeyaha baarlamaanka uu bixiyay ayay haystaan. Marka intuu aadan madow uu haysto iyagana ay haystaan, maadaama fiiri dood ma aha gudoomiyaha ma laha ama qof kalena ma laha. Doodu waxa waaye haddii maxkamad oo dastuuri ay jiri lahayd waxaa kala saari lahayd, maxkamaddaas ayaa kala saari lahayd. Maadaama maxkamaddu ma jirto, aadan madow isagana qalad ma gaali karo, sababta waxa waaye inta uu haystay ayay waxay haystaan kuwa ceelwaaq ay haystaan. Taas markaa ka gudbo aan fiirina marka madaxweynaha imaana waxaa hor yaala shaqooyin badan ayaa hore. Number 1 waxaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta inuusan uusan la dhaqmin sidii dowladii hore aysan la dhaqmin, sababta waxaa waaye waddanka waxaa la rabaa in la helo political stability ayaa la rabaa. Haddaa fiirisa dalka DR Congo 2017 waxaa madaxweyne noqday ninka la yiraahdo Tshisekedi Felix, ninka la yiraahdo ayaa madaxweyne ka noqday. Tshisekedi markuu madaxweyne ka noqday 20 sano waddanka waxaa xukumaya Laurent Kabila iyo xulufidiisa ayaa xukumaya. Laakiin Tshisekedi isaga fahamkiisi, maadaama uu ku cusub yahay xukunka markii ugu horreysay uu qabtay, ma sameynin waxa la yiraahdo political stability, ma sameynin. Wuxuu soo aruursaday siyaasiyiinta dhan, ayuu soo aruursaday in uu dalka uu helo political stability, kadibna u guba ajandooyinka kale oo horyaala inay noqdaan. Sidoo kale haddaa fiirisa naagta la yiraahdo Elena Johnson oo xukunta Liberia, iyadoo sidoo kale maysan dhihin ninkii la yiraahdo Prince Johnson iyo kuwii kale ka horreeyay dhammaantood maysan dhihin kuwaas in ay yihiin cadowtinimo iyo wadaniyad dildhacay. Fiiri, wadaniyad waxa la dhahay ma jirto. Waxaa jirto waxay tahay haddaan dastuurka aan ilaalino, aan dastuurka isku xukuno, waxaan helayna wadaniyad ka fiican ma helayno. Balse wadaniyad hadday noqoto, un afka ay noqoto, waxaa waaye waxaa meesha ka baxayo danta guud iyo masaalixda guud aan leenahay inaan wada ilaalsano ayaa meesha ka baxa. Marka waxaa la rabaa in advocate aan u noqono sida waddankan shucuurta iyo dastuurka u taalo la isku xukumi lahaa. Laakiin waxaan sloganka oo la leeyahay nationality, waxyaabaas la leeyahay, waxaas meeshaas ka baxa. Waddanka maanta UK aan joogno, fiiri, ma aha nationality hadday jiri lahayd ama wadaniyad ay jiri lahayd anaga kuma noolaan lahayd. Balse waxa sababta aan ugu noolno waxa waaye dastuurkii sharciga ay dhigteen oo ilaaliyeen oo lagu kala baxay waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed inaan iska dhaafno too much emotionalkan oo wadaniyadda ay tahay, waxaa la rabaa aa ilaalino shucuurta ama dastuurka noo yaalo ama iyo waxa kale oo noo yaalo oo waddanka uu leeyahay si aan u ilaalsano. Middaas ayaa naga badan, kadib waxaa noqon karnaa ummad oo maskaxdooda iyo fahamkooda iyo emotionalkooda uu yahay si sax ah u fikireyn ayaa noqonayna. Aad iyo aad baad umaadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeeni maanta aan kaga hadlaynay doorashada Soomaaliya, martina nagu ahaayeen mudane Qoryoole iyo mudane Yuusuf Afana. Akhyaarta idinka iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee onlineka ku jira iyo kuwa soo geli doonaba